Alla naxariistii Jannaha ka waraabiya waxaa maanta magaalada Hargeysa ku nafwaayay qoyska kooban 4 qof kadib markii uu ku soo dumay gidaar u dhowaa hoyga ay deganaayeen, kaasoo ahaa nooca loo yaqaano aqal Soomaaliga. Haddaba qoyskan halkaasi ku nafwaaya ayaa kala ahaa aabo Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo hooyo Hindaaw Axmed oo xaamilo ahayd, iyo 2 ubad oo ay dhaleen. Duqa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, taliyaha ciidanka dibdamiska bare saabka gobolka Maroodi Jeex ayaa halkaasi tacsi ugu diray ehelka qaraabada qoyska iyo ay ka baxeen marxuumiintaasi. Rajcuun kullu nafsin daa'iqatul mowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimigii hore Ingiriisku ku soo dumay qoys ka kooban 4 qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisi iyo 2 carruur ah, xaasku weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatul firdaws la calaa geeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah, iyo maadaama 4 isha koob gudaayo meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jingadisaagnay inay ka fogaadaan, baan dadkana aanu la socodsiinaynaa. Dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba jooga ah ee da'aya meelaha dooxiyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyni ma dumin, oo roob weyni kama di'in magaalada, laakiin guri dhooba ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna waqtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu feejiga dheeraada ay yeeshaan. Gaadiidleyda, darawaliinta, waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyad muujiyaan oo dooxiyada iyo meelaha biyomareennada ay ka feejignaadaan. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada Soomaaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo heegan ugu jira mar walba badbaadada nafaha iyo dadka reer Soomaaliland oo mar walba runtii heegan u ah inay badbaadiyaan, taaganna meel kastoo dhibaato ka dhacdo. Runtii ciidanka dabdamiska oo naftooda horeyaala iyo ciidanka booliiska oo mar walba gacan siinaya oo garab taagan. Gesta kale, madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda ka shacbiga Soomaaliland, waxa uu tacsi u diray dhammaan beehelada iyo qaraabada ay ka baxeen marxuumiintaasi. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.